wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka ku-xigeenada wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga inta sharciyadka korontada. Fawziya Maxamed Sheekh oo shirka furtay ayaa sheegtay muhiimadda oo dalka u leeyahay hindisa sharciyadkan iyo baahida ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed sharcigan. Sharcigan waa sharci muhiim ah, waddankana sharcigan aad iyo aad ugu baahan yahay. Sidaa darteed ayaa nagu kaliftay annagoo lockdown ku jirno inaan maanta sharcigan aan u fariisano. Waa markii labaad, waxaan rajaynaynaa inay maanta ilaa beri inuu naga soo gunaanado aan marka dambe uu noqdo wax final ah. ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican isugu imaano. haddana shirkeenna waa noo furmay, saasuu noogu furan yahay. shirkan looga hadlayo hindisa sharciyeedka korontada ayaa socon doona 2 maalin. cabdiraxmaan cabdullaahi cabdiraxmaan xudayfa, raadiyo iyo telefishinka city.